wuxuu ku xiran yahay jiritaanka Soomaaliland iyo aqoonsiga Soomaaliland iyo dowladnimada Soomaaliland iyo istaraatiijiyadda Soomaaliland ayuu macnaha ii sheeg. Aduma waxaad sugaysaa inay majirtaan intay imaadaan ay soo dhaafaan laascaanood. Ruush muxuu ugu duulay Ukraine? Waa interestigiisa inuuse Yurub iyo Mareykan ayse daris la soo noqonin. Aduma waxaa rabtaa inay argitii laascaanood lasoo dhaafo ay majirtaan iyo Mareykan ay ay hargeysa u soo dhawaadaan. Maya waa daarood in la helaa daarood daarood kale inuu kaa xiga weeyaan. Marka nimanyo daaroodo waxay idiin sheegayaa oohinta iyo baroorta iyo sibkibista aad dubaysaan iska daaya. Waxaan arkayay wadaadadii oo intay maanta shir qabteen Kenya Garissa kufsiga iyo balaada ka dhacay ka hadli waayey ayaa laascaanood ka hadlayay. Waxaan arkay hadda waxaa lahayd kongareskan xukunaa war meesha gabar khaniisiinta duubteen baa idiin matalaysa. Gabadhiina waxa weeyaan waa laga saaray xisbi meesha waa laga saaray waa laga buriyey. Difaaca guddiga difaaca ee Mareykanka waa laga saaray ma garad. Waxaana ka dambeeyay Muuse Biixi ayaan dhaweeyay markay aafaarig gashay. Waxaa ka dambeeyay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geel. Haddaba waxaad ka dhawaajisay maay gabadha waa gabar la doortay maa eri ma caynin maca mawlido maxaa goortu hadlaha uu ka qabanaya usii da dhamayso dheh caadi aha marka nimayo daaroodo waxaad rabtaa inaad dir ku duushaan dirna aad wacataan irisa maalo aad wacataan waxaas xaggee laga dheelaa idinku daaroodo waxaan leeyahay tabartiina ma saxaafadda keliya wanamiya waa ma wax iska celiya ama haddii kaloo ahayna Soomaaliland wax idiin dhaameeyo isaaq wax dhib saataba half million baa laidin siiyey caruurtiinni baa buskudiiqi waxaa loo qabanaya kibis loo qaybinayaa bustayaashii markii laidan qaxay isaaq baa dhiibay oo way arkaysa maanta dahabshiil waxay ku deeqday half million ay ku deeqday oo bustayaal iyo cunto ah waad aragtaan wax idiin dhaama Soomaaliland iyo isaaq wax idiin dhaama wallahi inaan helaynin ma garateen haddaad iswaashaanna madaafiic maahane waxaa laydinku garaacaa nugleen edab baa laydinku yeelayaa haddii aad qabiil u wadataana yaa laga qabiil badan yahay war ninka isaaqi halkaa jooga waa nin iri Soomaalaha waa nin dira daarood oo dhan isaaq baad ka qaylinaysaan qalbaddu idin jibiyey wallaahi oo bilaa talah waxaad leedihiin mar hal shalay waxaa laga banaanbaxaya meesha la yidhaahdo Minnesota bam Muuse Biixi bamas Ismaaciil Cumar Geel kilaas daarood waxaan ku soo qoray daarood dirka banaanbaxaya daaraada wixiina maxabaad baa mise inaa wax iska celisaan baa rabtaan war hadday rabtiin Soomaaliya noo hiiliya hiilkeenna waxa weeye xabadda joojiya waxa weeyaan Soomaalilana la macaamila daasid waa hiilada aad naga rabtaan haddii kale soomaaha haddii kale soomaahan idinkaa qaxaya idinkaa ladin dilayaa hargeysa cid kama qaxayso burca cid kama qaxayso barbare cid kama qaxayso marka cid kama qaxayso xamar cid kama qarxayso waxa qaxaya soo qaxaya eelal waa daarada la dilaya tabarad wax iskaga celisaana malaha ninka jigjiga ka soo qeylinaya shalay xildhibaankiisi baa lagu dilay nin amxaara ku dilay wuxuu ku dilay eelaboorka jigjiga nin amxaara gabar wuxuu yiri meesha ka dhaqaaq markaasi tiri maxaa tiri xabaddu madaxa uga dhuftay uwaaska ka hadli waayeba wuxuu ka hadlayaa laascaanood oo uu leeyahay isaaq baan wax ka taraya ma garateen warneyo new boliska lagu sheegay inaad eer ninba haddaa waxaan maqlay new bolis baa dad ugu awood badan new boliska dadka u soo waxa weeyaan wax iska dhacay xaggee joogaan new bolis waa loogaa in maaro qabiil oo dhan baa ku jira taliya ku xigeenka new boliska waa inaan isaaqa waxaanamayo daaroodo way jooj boralka dhig halka ku jooj iskadig shantay daqiiqo way mawlid aanu shan way daqiiqo ninka shan laha baan ugu jawaabay la anoo intee waqti yeleena inaad ar baar suuq soo daa meel weyn ay ka dhorta waxaan siinaya ninka leeyay sultan anaa ka anaa ka labadeena isku xigna ninka la yiraahdo inaad ar anaa ka horeynay joog marka sultan joog de meel ka ag shantay daqiiqo ninka yar oo dhiga yar baan ka daba anaa ka horeeyay walaal shan daqiiqo hadal ma ahanay hadal nin weyn shan daqiiqo qaadan karo ma ahanay mawlid toban daqiiqo aan u qaadanaya waa lagu soo noqonayaa shughul kulli oo ninkan olol baa siinay labadaba olol ma ahay suldaan olol hoos buu joogaa soo qabaan u degay marka weyn suldaan ma jiraa suldaan wararta suldaan waxa la maya kelmadda raacay anigu ninka yarka aan damay hadalkiisu imaago kala saxnayn waa isku dhex yacsana hadal aan qaadan karo oo meel caawaan ka jawaabi karana ma ciisan wax raba dhowr kelmo kaliya ma daa waqtigay kooban inaan dhaho ciise daaye wuxuu yiri dadkiina jabhada oo ka dagaalamayaan laascaanood gabdhaha dabadooda ku jirtaan islaamiyaba ka dhex dagaalamaysaan
buu hadalkaas noogu bilaabo. Haddana wuxuu noo shiday cod ah annagii rag ka mid ah oo BBC meelaha la hadlaaya oo leh meeshan waxa dadki waa ka wada barakaceen, waxa jooga lascaanood rag dagaalamaya keliya. Horta halkiisu waa iskhilaafsan yahay. Haddaad marka dowlad tahay, ciidan kuma doosa aa leedahay, ciidan tababaran wax qaban kara. Maadaaba hadda noo shiday codkaad noo shiday Ciise uu ahaa in magaalada aan cidi joogin rag dagaalamaya ma ahee oo aadan shacab ka baqahayn. Ma horta ragga intaad gasho qaybna layso qaybna qabad, horta waa taa, waa kow, waa qodob, adiga baa isoo afjaray. Waxayna u eegtay hadalkaaga iska horimaadkiisu dowladda Somaliland ama jabhada SNM, hadalladii habeenadan ay lahayd oo ahaa 7 shir jaraa'id bay qabatay, intaasoo war saxaafeed bay soo saartay, waa argagixiso, waa walalahay beesha caalamka, waa isku dhexyaaci xagga Somaliland ka jiray, adigana Ciise ka muuqda. Mayga qaadanaysa dhexdiisii baa wax ka soo baxay intaasoo khalad, adigoo leh dadka dhulbaanta waxay ku daba gabaraysaan gabdhihii iyo caruurtii. Haddana cod baa noo shiday aad leedihiin meesha waxa jooga rag dagaalamaya. Hadday rag dagaalamaya joogayaan, ay joogaan meesha lascaanood, maxaa wax shoonaysaa? Gal oo lay waxna ka qabo awooddaada ku tabar sheegtay. Adigii baa qori lagula dul taagan yahay, keebkaa lagu hayaa ilaa maad xadkaana ka baxaysid, waa sii ogtay Ciise. Waa kow. Tan labaad waxa weeye, shalay Ciise, codkaaga iyo duwan baan hayna. Shalay adigoo leh ciidamadii Soomaaliland waxbay qaban waayeen beelaha isaaqa uu kaca dagaalama, reer walba reerka inay ku dhowo dhulbahanta la dagaalama, hubka qaata, macawisleeq noqda, maleeshiyaad noqda, waxa weeye ciidan meesha ma jiro Soomaaliland. 30 sano waxaan isugu sheekeynayna waxba noqon waaye, waa la cunay, waa la xafiir. Ciise, hadalkaagu waa iska hor imanaya, ma garanayo anigu qalbigaa ku jabay miya, xaaladada waa isku dhexyaacday. Nin halgamaya waa tahay oo maasha allah reerkiisa u dagaalamaya, laakiin hadalkaagu, halgankaagu markii aan kaa dameyn ragga dagaalamaya ay ceebabayaan laleynaya maalin walba, halgankaagu meel gaari maayo. Oo wixii Ciise kugu dhacay hadir aad codkaa noo shiday iyo hadalkaa lahayd baa iskhilaafkaas kugu imanaya. Waxaan waa lagu qabanaya codkaaga, waa la duubaya, waa lagu dhegeysanaya, dad aqoon la ku dhegeysanaya. Hortaasi waa taas. Waxaan idin sheegayna mayow, hadalku meeshaan waa ka hadlaynaa inagu rag hadlayana, laakiin keebka xabadda laisu hayaa waa la dul taagan yahay, godad baa lagu jiraa, rag baa kaadi aadi waayey, rag baa waxa weeye sigaar aan habeenka cabin, waxa ku jira wiilal abtiyaal aan u nahay oo meesha ku dhiban kasoo baxaanu leenahay, wixii aanu anagu waaridnu nahay in layn mayna kasoo baxa meesha, kasoo baxa meesha. Ciise hader waa nin social media ilaa waqti dheeraan dhegeysan jiray u ahaa, ilaa ku jiray. Haddana caawa hadda cod la dul saaray taliyihii dhintay, allaha u naxariistay, uu noo shiday warheed, waxaan waa la yaqaan codka in la bedelo, in qof la saaro, waxaasoo dhan waa lagaa badiya. Waxaan nimay waxaan leeyahay marka hadalkii kusoo koobaya, meeshan keebka laysu hayaa, Somaliland meeshan kaba talin doonto, anaga oran mayno burcaanu qabsanayna, waana laynayna waxa oran mayno, dad soomaaliyeed baa tihiin, laakiin daris baynu noqonayna, xadkiina tegaysaan, gabdhahana kore guursanayna, geelana wada daaqaya, dad walaalaa markii qolo abaari ku dhacdo isu gurmadayna noqonayna. Laakiin inta xadkan joogtaan, aad ku dhex jirtaan degaankan sool iyo sanaag, yacni xabadu kaa joogsan mayso habeen iyo maalin, waa lagula dhacay, keebkana sii dayn mayno. Garaadadiibu wax ka sheeg kan Ciise waa afhayeenka ugu weyn wey, waa ninka social media ka difaaca dadkan SNM oo meesha ka dagaalamaya. Haddana dad isima ah oo qiimo badan buu caayay argagixiso wey kanu. Caqligaasi waa caqliga adeerada ay ku dhaqmayeen, waa caqliga adeerka oo ahaa ninka la yiraahdo Sanaman Gaal, uu shalo kale ahaa mid yaro miskiino la jooga meelaha jooga, bax reerkaaga aad waxba kaan nagaba meeshan waxba kaama gelin, saaq baale ka tago orod gobolkaaga kulahaa. Dad waalan baa tihiin, macnaha aqoon ma lihdin, qalbigiinu si weeye cuqdad baa ina ku jirta, waxaana ku jira shalay baa nala laayay, dhibaatana la ku sameeyey, wixii baa calooshana kaga jira. Ilmadero riyaalo, waxaan ina leeyahay nimanka kan beesha Isaaq oo halka haddan maanta joogta iyo beelaha kale la socda oo Soomaaliyeedu ay khasab ku wataan, anu waxaan aaminsanahay Sabron iyo Ciise khasab ku wataan. Waxaan leeyahay nimayahu meeshaan iskaga bax, Soomaali baynu nahay, kala dhammaan bay nahay, daris baynu ahaan doonaa, codkaagu waa kala dhammaan mayno. Ciise, hadalkaaga waa iska hor imaanayaa, waxaan rajeynaya hadalkaaga inaad saxdo. Ciise, hadaad ciidan kuma doosay 30 sano tababarana iyo aad leedahay waxyar baan saxaya. Ciise magacayga soo qaaday, aniguniyo dooda kuma jirin markaan sii degayey
ayuu ciisan yimi warda inaad deeshan inoo isku xigtaa siine ninkan su'aalihii weydiiyay uu weydiiyay baan uga jawaabay 1 minute dan buu iga sheegay ciisan ciisan doodo warda inaad ma sabato doon qol samac wada uu yahay ruuxa wada warda bawli waxa ciisan waa baqareysa shaqo kun baa ka baqareysa halka dhigi shaqo kun waa waa nidaam bay ku socota nidaamka yaa hadlay ilaaliyo sharci ay ilaaliyo ay dadkan wada ooyaa waa cid walba waxbay sheeganeysa loss khasaare waxay magaraas qabsatay maxabiis meeshan horta cadeeyma barnaamijka la soo bandhigay barnaamijku waxa weeye qof walba inuu wax sheegto wixii saaka dhacay dagaalka lagu basgaranayo laakiin hebel haddii la hadlayso wada waqtigaaga hebel inaad weerarto ama aad wax ka sheegto aad ku qaadanayso aday ku taala laakiin maadaa loodina dhinacba qoloba cid difaacayso waxa wanaagsan cadeeymo ama evidences codada waliba codadka aad u simihiima marka waxaan siinayaa doodo ku soo magaraasay 12 daqiiqo waxaan siinayaa ninka la shaqo kulli oo 12 daqiiqo qaadan doona 12 ma 10 baad siinaysaa inaad erag laan waa laga soo dhigay labada waad ku dhaqay wixii wixii inaad aan ka dhigin day inaad wixii waa wali weey 10 ku soo qaad 12 daqiiqo waa 12 cadaaladda shaqo kulli 12 waqti yar baa yar way 12 ka dhigay qaado shaqo kulli oo cadeeymana wala raba سلف مقرنسة مقرنسة ذات النقدية رايح عاودا وقتي فوق هذا ما فيها صدق وعشان الكتب قاعدة زي كذي عشان الكتب قاعدة أوكي عشان الكتب قاعدة إن هذا عاودا وح النقدية ذات قف ماشي كلها صارا أتكوير تنا وح فائدة كيني سامي شفت لكن ذات كذا وح كود دفاعي سو عضي معها وحي مقرنسة برامج لا وحي مقرنسة قواشة وحي محابيسة سيدة الكل قاعدة مرها سيدة لبي تون تغير وياه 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 دعدي إن هذا رت دماء السلام يا أنت مدرش جوكتا أنت وش جوكتا سيدة عادي قاعد قاعد أنت مديك بندارو اسمع الكل السلام ماي غرف غرف يشون شور كنا قاعد أنت بده نوع مدة توبك حاجة وخلدين لكن أنا دب صحية قرت أنا نجوا هاللب واسك خلد ما لكن مركن أنا صحية أرت إلهه بعنا له نن هو هي قوي وح كويري أدون يعني ما نعرسن كريم way ragna waxaan taaga intii u baha baarkii adoon iyo nimaan arsan karin uma itaal sheegto dhig hortaan u gaadsan iyo gure iyo biyamaal iyo turre iyo jaariso iyo gruf gaaruf ne uma jawaabo wallahi billahi talaay uma jawaaban ragna waxaan taaga intii u baha baarkii adoon iyo nimaan arsan karin uma itaal sheegto dad aniga hadalkayga ku dhimanayo ana wad kale balaa inaan iska ka difaaci karin wallahi uma itaal sheegto niyo inta marka halka kaga tago ninkii odaga ciisiriyo la daday waxaan arkay isagu fashilmay doodina ku fashilmay Cali Barre inuu dhintay waa cadeynaysa clipku ninkaasi shidaayo waxa saarnaa cudle bedelay sawirku waa Cali Barre waa ninkii Allahu naxariista dhintay maalinta dhawayd telefiis hadal mool gareenay laakiin codka saarnaa waa cud la bedelay oo la soo bedelay oo khayaali iyo booto iyo antar baqash la rabo in social media lagu mariyo inaadeer runta fiican ee ninki ka dhintay waa la aasta si gobnimo ku jirto waa loo dhaa ninkaasi waa shahiid kuwi hore dhintay oo aad lafaha gabadhay ka soo aruraysay ba mujaahidiin bay haayeen maxaa kan dhintay xabada dhulbaanta u dishay aad u qarinaysan ilaa saantay idin qarsoonaanaya ilaa kongreska mareykanka waa la tagayay soo la fiican barakeeni meesaan idinka hadda qarqarinaya dhorta reerkan idoor la yiraahdo yar iyo weyn boorto waa reerkan social media raxmayr iyo fahimo qoto ugu soo jawaabaya waa nimankoodi dhamaa ee furinta joogay ee dagaalka ku jiray u jawaabayaan raxmayr iyo fahimo qoto hadda clipan ku shidaya nin isaga oo arigu waxa way tusay taabsi wiildaaro ismaaciila wixii soo qodobaysiin meel ay ka amar door waa aragtaan nimankoodi furinta joogay ee fentriga iyo saraakiishi iyo generaladii iyo kuwi public figuradaha iyo kuwi doodi jiray ciise oo kala aha kulliya loo jawaabaya waa inaan yaro 17 jira iyo inaan yaro 22 jira fiimo qojiye raxma yar la yiraahdo nimankaas intaas ku mashquuleen wallahi billahi tabar jaliye ciise tahay way ka hilayaan haweenku